hay-adda laankheyr tacas ayaa war-saxaafadeedka soo saartay booqashadii ay ku tageen magaalada laas canood maalintii kamiista ahayd waxa ayna indhahooda ku soo arkeen hay-addu waxa ay sheegtay in tiridu maxaabiistu ka badan tahay saddex boqol oo maxaabuus sidoo kale qaarqabidhaawac ayaa loo qaaday garowe hay-addu ma sheegin wax tacadia inay soo aragtay waxa ayna caddaysay inay gudatay waajibaadkeedii qor-aalka soo baxay i c r c ayaa lagu yidhi hay-ada i c r c ayaa booqashadeedii <muchabus> ugu horeysay ugu tagtay in ka badan saddex boqol oo maxaabiis ah maalintii khamiista ee kowii soddonka ogosta labada kun saddexiy labaatanka kuwaas oo ku xiran magaalada laas canood ujeedada booqashooyinkan ayaa ah mid bini-aadnimo oo keliya iyadoo ujeedadu ay tahay in dhammaan maxaabiista loola dhaqma si bini-aadnimo iyo in qoysaskooda ay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin ayay tiri i c r c dhinaca kale axmed cabdiqaadir madaxa xafiiska i c r c ee garawe oo ka hadlayay gudaha xabsiga ayaa faahfaaheyn ka bixiyey xaaladda maxaabiistu waxa uuna yii waxaakusuganahay maanta magaalada laas caanood ee xarunta maamulka ecc khaatum hada waksugaaxabsiga dhexe

maxaabiista ahaysaan maamulka somalilan kusugan meelsomallamaamusho anagn lamiadisi loo wanaajiyo xaaladaha xabsiga kooxaha i c rc waxa ay sidoo kale gaarsiiyeen bustayaal iyo faraasho meelaha lagu hayo ee laascanood hay-ada bisha caas oo kaashanaysa hay-ada bisha caas ee soomaaliyeed e s r c s ayaa sidoo kale fududeysay in afar maxaabuus oo dhaawac ah loo soo wareejiyo cisbitaalka qaran ee garowe halkaas oo daaweyn gaar ah ay ku helayaan dhankeeda somaalilan ayaa sheegtay in si arxandarra ah loola dhaqmay askarteeda dagaalkii jimcihii hore lagu qabtay ee ku xidran magaalada laascaanood qor-aal lagu baahiyey mareegta wasaaradda arrimaha dibadda somaalilan ayaa lagu sheegay in baraha bulshada ay qabsadeen sawiro iyo muuqaallo muujinayo aaskar dhibaato loo geysanayo maalmihii lasoo dhaafay muuqaallo iyo sawiro muujinaya askar somaalilan ah oo si daran loo jirdilayo qudhal laga jarayo iyo mayadaad la bahdilayo ayaa lasoo geliyey baraha bulshada ayaa lagu yiri qoraalka somaalilan beesha caalamka ayaa ugu baaqday inay arintan ka hadasho oo qolada maxaabiista haysa ay u sheegto inay ula dhaqmaan si waafaqsan sharciyada caalamiga ah